kulanti waxaan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka bayaan oo toddobaadkiiba maalinka jimcaha aad ka dhageysataan idaacadda shabelle barnaamijka bayaan oo ah barnaamij kor loogu qaadayo rayiga bulshada ee ku aadan nabadda iyo caqabadaha ku gedaaman xaqiijinteeda ayaan halqada lixaad waxaan ku eegi doonaa arrimaha dhaqan celinta xubnaha ka soo goosta al-shabaab maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah cabdalla axmed nuur jaraa'id oo khabiir ku ah amniga iyo arrimaha al-shabaab cabdalla waxa uu ka soo shaqeeyey barnaamijka qaran ee isu soo dhiibayaasha ee wasaaradda amniga gudaha waxa uu sidoo kale agaasimo ku xigeen ka soo noqday xarunta ugu weyn Soomaaliya ee lagu dhaqan celiyo dhalinyarada ka timaada al-shabaab barnaamijka inta aanan u gudagelin wareysigiisa oo aan la yeelanay cabdalla balse waxaan rabaa inaan dhageystayaasha la wadaago su'aalaha maanta miiska noo saaran kuwa oo ay dhageystayaashu inta nagala qayb qaataan ay aragtidoodana ku cabbiraan su'aalaha miiska noo saaran su'aasha koowaad waxay noqonaysaa sidee ayay hay-adaha amnigu u xaqiijin karaan amniga shacabka sidee bulshada u noqon kartaa kuwa fahma isla markaana soo dhaweeya xubnaha ka imanaya ama ka soo goosanaya al-shabaab taana waa su'aasha labaad su'aasha koowaad waxa ay noqonaysaa sidee ayay hay-adaha amniga amaba dawladda u xaqiijin kartaa amniga shacabka su'aasha labaad waxa ay noqonaysaa sidee ayay bulshada u noqon kartaa kuwa fahma isla markaana soo dhaweeya xubnihii hore ee al-shabaab kuwa haatan la dhaqan celinayo waxaana dhageystayaashu markii la gaaro xilligii ay barnaamijka nagala qayb qaadan lahaayeen ay soo wici karaan taleefanka lambarkiisu yahay eber 6996 2022 aan ku celiyo eber 6996 2022 waa lambarka ay dhageystayaasha naga soo wici karaan markii aan gaarno qaybihii ay barnaamijka dhageystayaashu nagala qayb qaadan lahaayeen dhageysto welibana waxa uu aragtidiisa ku cabbirayaa labada su'aal ee miiska noo saaran maanta dhageystihii loo arka in aragtidiisu ay tahay mid dhaxalgala waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed haddii ay baydmo bal markana wareysiga aan ku bilaawno marka hore ku soo dhawo barnaamijka bayaan bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah ama bacd raadiyo shabeelle waa mahadsantihiin barnaamijkan aad ku qiimaha badanne bulshada Soomaaliyeed lagu fahansiinayo wacyigooda kor loogu qaadayo khaasatan ku saabsan barnaamijkan xaljirinta iyo bulshada dareenka ay ka qabaan bulshada inta badan dareen ayay ka qabaan run ahaanshaha kuwa ka soo goosta al-shabaab maxaad is leedahay arrimahaasi wax waa looga qaban karaa waa sax bulshada Soomaaliyeed dareen ayay ka qabaan nimankan khawaarijta ah dhalinyarta ee mara habaabiyeen inay bulshada dib ugu soo midoobaan soo noqdaan sababtuna waxay tahay ila tahay aniga dhalinyartan oo ficilla aada u guracan foolxun waxay ka geysto marka ay u dagaalamayaan nimankaas oo laga aaminsan yahay ficillada ay sameynayaan inay yihiin wax aan qofka bini'aadanka aad iyo aad u ooyaaba marka in la yiraahdo al-shabaab qof ah ayaa soo noqday soo goostay oo kasoo tegay nimankii bulshadu inay qariibsato istiraahdo qofka xag jirka intaas ahaaye dhiigga bini'aadanka iyo qarabwaada sameynaya sidoo ugu soo dhiirina inuu bulshada yimaado taas waa bulshada dareenay ka qabta midda labaad proceska ay maraan dhalinyarada fikirka kasoo tanaasushay dowladdu kusoo dhiibto waxaa jira caqabada ah inaan bulshada si fiican ay war qaban meelaha la geeyo waxyaabaha serviceka ah loo sameeyo marka ay yimaadaan bulshada markii dib u naqanayaan oo aan loo qabanin xaflado iyo loo muujin qofkan dhalinyarada shaqo inuu qalad ku dhacay maantana bulshadii dib loogu naqanayo lagana dhaqan celiyo fikirkii la hubiyey wax la baray tacliin la siiyey ayadan taas gaabsa ka jiro aan is leeyahay
هذا أمنيه إيو محيط وزارة وحل سارن أي الربا إني محيط بلشده لقى قدر الله نشيو نمكس رجع كسر التنازل إن الدولة أي مرسيس النظام حبراعي أدجيسي مركا وقابس أصلي هاي حقيقة نوي جرتا لان يرى فرابضان وفرابضان وفرابضان أو حلي جبن أرجع حسدان أي دلكو أساس متي إلا إيو من هذا أو هلاو كل عتين سدح كسوت فكر كي مركي أركان إنه وح ماشي الوهاي دين إن هين كسوت تنازل ويجران سيد الله إسقى كاشن كرا حقيقة أنت أمن كشعبك ولا هو هو هاد دولد هذا أمن يعني حق أي وقت أي وقبضنا يكون بحيان إلى أنت أمن كشعبك وحبضنا نهر مروى على جسمي شعبكنا ويه دمبيتو ويبرعلك سنايانو أيقلفتوا هذا أمنك يدول دو إلى شقينا يعني وحوق بضنا وهذا قطرة أمنك هرتق أما حوقه هو سوق بيو وهذا أمنك سوق بيو عاصمة يو قبل ضبة وشعبك وعسلي هواي دي ردين سنة أودن بي حوق وحق أولنا هو سوق بيو مركا هذا أمنك يدول دو وحنسلي قطرة أمنك كوي رأي كران شعب كله رأي كران أيق أو كاشر شعب كذا iy shacabka oo noqdo kuwa ku dhirada inay soo gudbiyaan xogaha lidka ku ah amnigooda ganacsigooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda caadiga ah wada shaqeyn sidii xogaysato waxa ay ma karin amnigi oo hagaago oo hagaago marka sanliyo dambana wax badan laga faa'iido wax badan oo heeto ilaaki karo ah in qatar aad u weynay shacabku ay soo gudbiyaan lama amno ay ka hortageen marka baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada oo kor loo sii qaado inta had joogto kor looga sii qaado iyo hay'adaha amniga oo shacabka maxay heetay ogaado inay yihiin tuulka koowaad ee amniga ku suuli karaan oo tuulka koowaad oo aan naqaanin ayna aaminin inuu qoraga iyo cabdibilaha inuu yahay in aaminin aaminaan in bulshadu ay tahay midda saxda ee soorsiga xogaha sii karto ee qataraha amniga iyo kooxaha maleega dambiyada inay yihiin dadka soo gudbi kara shacabka إني مركز شعبك إلا صاحبان سيسي هذيان حرير كدحي لبرمود كريه تدك سوقت بيو دنبية ده إيو كرايمسك محيهتوي الأرغناس كريه ناي مركز أغانا لسوء ذاك هذا أمنك محيهتو الله سمي محيهتو إيشي أبال مرين إيو ده شقين تقوم مروال بيهتو نمبر وان لغا ديك شعبك ونط أن لغا ديك عدك للوتي سيدان هذي إن الأمن محيهتوي هوبك إيو يترادة إيو إن الأمن حق تصح ده أمني تقتريسة لوجا كر لغون يلا كرينا تاع شعبك ولا كاشل صاحب الله قد يقول ومحيطوي مر وبيته كحرنا له يلا أمني تاسن سلاه قطرة أمني شعبك روي ريكرا سيدي بلشدة قلنا قن كران كوا فهم إسلام كان سود ويا حمنها كسر قصة على الشباب وسؤال آد ونكسن وحن أمسنا هاي بلشدة سوماليات ذاتك ما أنت دباتك وهايو qarxinaayo masajida laga aadi la ayahay ee diintii magac kale u yeelay fool xumeeyay maxay ahayd ku dhawaad in ka badan 15 sano horumarkii hortaagan meela ay heestaan ay yihiin meela ugu turufta badan ee dalka oo nolol ka jira waxbarasho ka jira caafimaad oo ka jira isdhexgal bulsho oo ka jira ganacsiga oo ka jira in maanta ay shacabku fahmi karaan dhibaatada ka jirta saas daraadeed dhalinyarta fikirkaas qalloocan lagu marhabaabiyey ee soo naqanayo bulshadu inay soo dhaweeyaan waa wax aad iyo aad fursad qaali u ah wayna soo dhaweeyaan oo hadda xarumaha dhaqan celinta ee barnaamijka qaran ee wasaaradda amniga hoostago haddii la isku daro dadka kun qaala in ka badan ama ku dhowaa macnaha ka qalin jabiyeen xarumaha dalka ku yaal dhan marka laga soo bilaabo 2000 iyo سيديت سغال ودك او بدن معنا دك اي بلاودين سو غوسو شودود الا اي مانته دك سو غوستي بلشيده دب او عيلني بلشيدينا هدا لا شق معنا اي كترسينين قاركود وا شعب قاركود وا غناصات قاركود وا هيدا امني كترسينين قاركود marka شعب كو سو دوين لكن ويلي وها جرو ان ولا قار امبا مهيت عقبه بدن اي جران وا شعب كو انين ويلي ترست كو نقن دك سو غوستو انين سو دوينين اني ويلي شك قبان way jirtaa caqabadaas
in shaqooyinka qaar marka interview ay galayaan dadka soo goostay hadii ay ku dhiiradaan inay sheegaan maadaama ay aaminsan yihiin inay soo marin habraac dowladeed in ay markii la ogaado ama ay sheegaan in aanan shaqooyinkaas ay fursadooda ay helin way dhacdaa ayadana mararka qaar marka trustiga bulshada iyo ragga soo goosta weli wax badanaa maxayto gaaba u dhexeeyo waxaan aaminsanahay hay-adaha amniga wacyigelinta iyo horumarinta bulshada inay dadkaas wacyigelinta bulshada ay kor u qaadi karaan si bulshadu ay u aaminto dadkaas in lagu soo tago una siyaa taasna ay sababto in dhalinyaro badan ay soo goosato haddii arkaan in qofkii shalay soo goostay habraaci dowladda maray dhaqancintii maray inuu berrito bulshadu ku miirmo aanan la faquuqaynin shaquooyinka brioriti uu heli karo maxay ahaato iyo noloshiisa uu caadi u samaysan karo waxaan aaminsanahay in khawaariijtada badan ay kasoo carari doonaan kasoo bixi doonaan waayo dhalinyarta joogta kuwa xoriyad haysta ma ah kuwa taleefanadooda heli kara ma ah kuwa waalidkooda la xiriiri kara ma ahan kuwa nolosha aada iyo aada xiriir ugu qaba dareemayaan inay waxay sameeyaan wax diini ahayn wax siyaasadeedsan inayhiin waa dareemayaan maxaa looga gudbi karaa caqabadaha ay wajahayaan kuwa kasoo goosta al-shabaab caqabadaha kuwa soo goosto sida loo gudbi karo horta wax ka tilmaamo maxay yihiin caqabadaha ee la kulmaan kuwa soo goosto ma markay bulshada dib loogu celiyo xarumaha barnaamijyada dhaqancelinta iyo hay-adaha amniga ay maraan bay bulshada kala kulmaan mase ka horeba la kulmaan caqabadaha dadka soo goosto waxay kasoo bilaabataa maalinta oo fikirka go-aansado go-aankana gaar ku dhaqaaqo soo baxo ayay ka bilaabataa horta waana caqabad aad aan maxay ahayto u tilmaami doono si faahfaahsan waxaa laga yaabaa marka uu soo goosto qofkan dhalinyarada ah in uu soo lugeeyo ama ay soo lugeyso muddo saacado ah ama maalmo ah qaarkood waxay kuleeyihiin 7 beri 7 berian wadada kusoo jira qaarkood waxay kuleeyihiin 12 saacadooda wadada kusoo jira ayago cagahooda ay jeexjeexmeen dhibaato badan ka muuqata ayay hay-adaha amniga usoo gacan galaan hay-adaha amniga marka meelaha qaar ma dhaha hay-ada ku lugood waaye xoga caqabaday kala kulmaan qofkii in la harast gareeyo in maxay ahaato ii sheeg hub iyo waxdo watay laga qaato oo aanan loo lacageynin amaba maxay ahaato oo si maxay ahaato aan wanaagsaneyn gacantiisa looga baxsado in la xiro in muddo meel laysaga haayo in la yiraahdo hubinaan kugu sameyneynaa wax soo goosashadaada oo ayadoo aan gacanta saxda ahayd hubinta laheyd xaq u laheyd gacanaan ahayn inay macnaha muddo waqti ka lumiso qofkii in uu dareemaba irinta koowaadba uu ku dareemay inuu ka qoomamahay soo goosashada soo goosta way dhacdaa waana jeclaan hay-adaha amniga inay dhalinyarta furmaha timaada ama deegaanada yimaado stationada tago in soo dhaweyn loo sameeyo ka duwan midka dhagaqabaha ee lagu qabtay asigoo wax dhibaateynaya ama isagoo bulshada ku dhuumaha la qabtay inay ka duwnaadaan meelaha bosishinada meelaha la geynayo meel ka duwan cunto ka duwan soo dhaweyn ka duwan xiriirka waalidkooda loola sameeyo in la hagaajiyo horta waan oo wax cad wanaagsan laheyd oo gacmahaas ay ku daahayaan inay timaado marka labaad waxaa suurtagal ah inuu qofku waqti ku socdo oo intuu argixisaday qabaalisha la joogo waqti badan ka lumay saas daraaddeed marka uu yimaado gacyadaha amniga baarin hubidaan lagu sameeya ah qofkan shabaab horta ma yahay soo goosashada dhacad ma ka tahay maxaa sabab inuu soo goosto xog qaranka wax ku anfacaysa ma hayaa intaasoo dhanba hubin ay u baahan tahay waxaa dhacda marka in hubintaas waqti badan looga lumiyo qofka oo ku jira 6 bilood 5 bilood 3 bilood waqti ay ku qaato taasna ay sababto inuu qofku uunan waqti badan oo macnaha xabsi oo ku qaato markii dambe barnaamij dhaqancelinta iyo meel loo gudbiyana in uu waqtigii hore xisaabsado oo uu yiraahdo dhaqancelinta inta ay tahay hal iga jaro intii aan ku xirnay furmaha amba hay-adaha amniga ay ahaayeen taasoon ogolaaneyna sharciga habraaca barnaamijka dhaqancelinta ogolaaneyna in macnaha waqtigaas laga jaro ugu dambeyn maxaad ku talin lahayd ugu dambeyn adigoo mahadsan raadio shabeelle waxaan ku talin lahay kow in la diyaariyo habraac sharci si loo dhiirigeliyo kuwa weli fikirka khawaarijta ku dambeeya dhalinyarta xoog lagu haysto inay kasoo tagaan kooxdan in la diyaariyo sharci number uu ilaalihayo raggan dadkan xuquuqdooda diiwaangelihayo iyo hay-ad madax bannaan oo diiwaan geliso marka ay barnaamijka dhaqancelinta ka dhamaadaan barnaamijka qaran ee dowladda u diyaarisa dhalinyaro badan ay ka qalin jabiso xarumaha dalka dhan ku yaalo baydhabo kismaayo raggii dumar leh muqdisho duusamareeb maxay ahaytoy
بدنا كسو كس بدنا كخلن جبيان ورجع سك كيمت أكو عسق مارت كي معه مركب حان قبل دولة إنه وزارة الشغل إيش قالها محيط إنه أدي يارسو هبرع عيق سق عسق بريورت لوج ليجا شق أبور لوج سمينه لوجا ورقة بعين نلشو ده حلقي أبى مركب خوارج تلشو ده إنه العقاد يدير سيناين أما حوج يستقف كان حوج يكون استعمالين لكن مركب برشوي سوي ما هذا حاسي عروري إهلي هاي ولا هاي شن الحياة أو بير خوارج أي نقاب كهلا جاي عبر الشغل عن تدرك كجرتو عدال در أو تبناي هاتوي وحبضنو بسبيرسي أو قوارت إنه كوكلفت إنه راع هدي أو قصة نقد برشوي دي سي الدولة دي سي إن لو دياريو برنامج شق عبور سينايو حقوق سينايو فقوق ذنبي أو كنا قناه إن الفقوق وقوة فرصة الشق وقوة هاتو يشج سيجارة وحن أركا برنامج جو هاتو بشدة لو هرمارينا أو شق أور لو سمينا أو لانيرت لو سمينا أو دت كل لو سمينا أيضا مشروع جار لو سمينا خبا أو دولة سمالي أي هرك عيس إن لو سمي شق أور كاس قاس او نقد لان يار تكسو تكتفيد كاع جيركا waataay dhageysiyaal waxa la soo gaarnay qaybahi ay dhageysiyaashaan naga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka dhageysiyaashu waxa ay soo wici karaan taleefanka lambarkiisu yahay 06996622220 waxaana ay aragtidooda ku cabirayaan labada su'aal ee maanta miiska noo saaran ay ah sidee ayay dawladdu u xaqiijin kartaa amniga shacabka su'aasha labaadna waxay noqonaysaa sidee ayay bulshadu u noqon kartaa kuwa fahma isla markaana soo dhaweeya xubnihii ka soo goostay al shabaab si loo dhaqan celiyo dhageystayaasha doonaya in barnaamijka naga la qayb qaataan waxay soo wici karaan 06996622220 isaha ugu horeeya ee qadka ku jira aan soo qabta halaw dhageysta wa alaykum salaam magaca iyo deegaanka ماذا هو آذن حسن حنجر آذن بل أركتدا هذا حديث وآشي على سعود أركتدا إذا لها أدية لك صدفت وهي لأني أجعن جلال وأنا علم لغو سمية كدي مركي لصفحة إن لغو سمية عدنا بارستهر كدي أدن سؤال bulshadu dareen badan ku jira sidee u noqon karaan marka sidee ku aamini karaan ninkan in uu ka soo goostay al shabaab isla markaana uu soo dhawi karaan arintan waxa saamaynta ka hadlayna su'aasha soo mid miiska noo saaran lama ka sarta markay soo goosnaayaan horta waa soo baxaya dad qaraab iyo xasmi la xiriirinaan dawladda iyo aan kartaa alaab waxa ninkii markay soo goosan rabo laamaha amniga meesha jooga oo kula soo xiriiray kaliya ogaan kara laamahaas haday taasiyan wadada loo galayaa dadku soo mid kara adeel la daawan in saal saana soo gasho rabaan ee adeel wargeli waa buu la soo qabanaa adeel wadada loo galay maamin oo meelaha lagu wargeli ku qaba shay kara ama waxaas wax dawladda ku shaqeeyo oo dawladda la fahmi karto ninkii naad gacanta loo soo rigo ma bilaa fahmi karaa bulshada sidee tusaale qofka markii uu go'aan ka qaato in uu ka soo baxo al shabaab waxa uu diyaar u yahay in la dhaqan celiyo kadibna had markii muddo kadib oo in uu dib ugu laabto bulshadiisii oo qayb ka noqdo marka bulshada dhankeeda in ay fahmaan barxaladda qofka is soo dhiibay aan la dhihin shabaab uu ahaan jiray iyo waxyaabo la mid ah arrinkaas oo waxaan ka hadlayn bulshada waxaas ma fahmi kartaa dadka okay ma fahmi kartaa aad iyo aad ma staa ninka
waa tahay dhegaystayaal, bal aan ku celiyo su-aasha: sidee bulshada u noqon kartaa kuwa fahma isla markaana u soo dhaweeya xubnihii hore ee ka yimid Al-Shabaab? Waxaan ula jeednaa qof weliba oo Al-Shabaab ka soo goostay waxa uu rajo ka leeyahay in uu mustaqbalkiista dhisto isla markaana bulshada uu ku laabto. Bulshaduna waxaa mas-uul ka saaran in qofkaasi aysan ku celin xaaladihii uu ka soo gudbay amaba uu go-aanka ka qaatay, iyagoona waxba xasuusin inay u ogolaadaan in uu bulshadii ku dhex noolaado, sababtoo ah qof waliba Al-Shabaab ka soo goosto waxa uu maraa hannaan ay dowladda u dejisay oo dhaqan celin ah, halkaas oo wax lagu baro. Markii muddo uu halkaa ku jirona loo arko qof ka qalin jibiyey xarunta ay dowladda gacanta ku hayso, waxaa loo ogolaadaa in uu bulshadii qayb ka noqdo isla markaana uu sida dadka caadiga uu ka shaqeeyo naftiisa u shaqeysto amaba uu maareeyo. Marka su-aasha miiska noo saaran waxay tahay: sidee bulshada u noqon kartaa kuwa fahma isla markaana u soo dhaweeya xubnihii horay uga tirsanaan jiray Al-Shabaab? su-aasha maanta miiska noo saaran waa taa. dhegeystayaashuna waxay aragtidooda ku cabiri karaan iyagoo soo wacaya taleefanka lambarkoodu yahay 06-9-9-22-22. dhegeysto weliba oo loo arko in aragtidiisa ay tahay mid dhaxalgala, waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacagadii aa baydmo 7-7 ee ugu dambeysana waxaa la abaalmari 11 qofood. bal dhegeystaha qadka ku jira, halow dhegeysta. Asalaamu calaykum. Magacii deegaanka? Abshir Abdullo joogo Karaan. Abshir, su-aasha haddii aad fahantay aragtidaada. aragtidii nimanka wiilasha oo weel la qalday marka hore oo maskaxda waxa lagu shubay markii ay iska soo dhiibaan laamaha amniga oo dowladda gacanta soo gasho, waxaa la geynayaa dhaqan celid. maskaxda wax ku jira waa laga dhaqay, waa laga nadiifsay. imlad ay ku jiraan waa la soo dhaqay, waa la soo nadiifsay. ayinkoo muka bulshadu waa dib ugu soo noqon karaan. bulshadu waxay ku aamini kartaa in la tafaaruqin oo la dhimacna saas ahaa jirtay, oo yacni qalbigiisa wax aan lagu soo celin oo la dhihin ninkii leer ninkaa shaa waa jira kasoo goostay. markaas inuu qodis kale waa laga yaabaa, sooma aad iyo aad. laakiin bulshadu waa inay leerada Soomaalida waa la qalday marka hore, oo dad oo si kale ka dhigay. haddii iska soo diibeenna wiilasha Soomaaliyeed oo dhaqan celin la geeyey, yacni waa wixii ku jira waa laga nadiifso. wiilasha Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin. waa gart taga waa kaa waa aad iyo aad u mahadsan tahay Abshir. aqadka ku jira, halow dhegeysta. magaca iyo deegaanka? aha, su-aasha miiska, magac iigu celi. Fawsiyo, bal su-aasha haddii aad fahantay aragtidaada. waa tahay su-aasha miiska noo saaran. waa ka xunnahay Fawsiye, qadka ayaa ka go-ay, bal waxaan rajaynayaa inaan mar kale ismaqalna haddii aan baydmo. bal iminka dhegeystaha qadka ku jira aan fursad siiyo. halow dhegeysta. halo, assalaamu calaykum. calaykum salaam. magacii deegaanka? waxaa ku suganaa degmada Sonikey. Sonikey, xaafadda Sonikey. haye, magacaaga? cabdulaahi yuusuf xasan. cabdulaahi, aragtidaada haddii su-aasha la socod. horta aragtideeda, horta qof marko kooxdan Shabaab oo kusoo goosto oo dhaqan celin la geeyey oo la dhaqan celiyey oo wax dhan laga dhaqo markaas ayay oo adina jiraa. marko hadda guri oo qaraabadiisa camal oo xawaato hadday ku kalsoonaan, macnaha waxay ku kalsoonaan karaan ninkaa meera in haddii lasoo dhaqan guri ay ogaadaan markaas ay soo dhawey karaan.
markaasna baa do ayaan do muddo xiraya oo doon soconaa wuxuu sameeynaa iyo wuxuu ku dhaqmaa iyo fulalka ku sameeynaa iyo dadka la soo socda iyo wuxuu yaa iyo dad dugaana ayaa lagu dhex daraa waa garta la su-aashaas intaasa idiyolaa waa aad iyo aada umahadsan tahay cabdulaahi dhegeystaha khadka ku jira halow dhegeysta halo waa dhegan salaamu calaykum magacay deegaanka axmed oljoo kaxle axmed su-aasha miiska noo saaran haddii aad la socotay bal aragtidaada waa la socdaa imanka isku soo dhiibay oo soo goostay al-shabaab soo goostay oo dowladda isku soo dhiibay waxaad bulshadu fahmi kartaa markii oo dhaqan celinta la geeyo oo shahaada kasoo qaato oo kasoo qaljibiyo oo xirfadii la baray ku shaqaysto ama sida dukaan ama waxa loo camiro inaan ku shaqaysto oo bulshada uu yeerin shabaab ahayd shalay meeshaasa ka tirsaneed intaa ka ahaa jirtay saanaa yeel jirtay nafalig ahayd dadka hadili jirtay inuu diin oo qalbigiisi waxaasoo loogu soo xasuusinin oo laga tirtiro oo loogu soo dhaweeyo bulshada waa garta marka waa in loogu yeerin al-shabaab ahayd intaa ka bixi jirtay rafaada kusoo nooleed in la diin iyo soomaali waa iska hadal badan tahay oo wax walba waa soo xasuusinay marka ninkiina waxaas qalbigiis buu soo xasuusinayaa fiican waa garta aad iyo aada umahadsan tahay axmed waa taa dhegeystaha xiga ee khadka ku jira lawo dhegeysta alimsalaam magacay deegaanka magacu waa maxamed cali maxamed cali su-aasha miiska noo saara mala socotaa aniyu mid baan la socdaa xoogaata kalena waa yar ka daahayaan filaya middaad la socoto gudagal yo horta waxaan kuu sheegayaa nimankan argaxisadii khawaarista ka imaanaa fikir ahaan waxaa waaye horta laba qolo waa marka waa in laba qalo loo kala qaadaa jabtar one iyo jabtar two waa in loo kala qaadaa waa garta nin waa nin u galay mataqaana maadiin iyo cilmi ahaan nin wax barta oo aqoontii haaya diintii bartay maadigii bartay oo aqoon haaya waa nin fikir ahaan u raacay marka nimankaas waa garta nina waa nin aan waxna aqoon oon maadi aqoon diintiina aan aqoon laakiin daruur ka xunnahay maxamed khadka ayaa ka go-ay waxaan rajeynaa inuu dib noo soo wici doono ama aan soo halayna haddii abaydmo dhegeystaha khadka ku jira alo dhegeysta salaam asalaamu calaykum waalaykum salaam magacay deegaanka magacay waa samiro jismada hodan samiro su-aasha miiska noo saara mala socotaa qolaa hadda ma soo qabtay waa tahay waa ka xunnahay samiro waxaan rajeynaa inaa barnaamijka dhegeysato aad dib noo soo wacda hadii abaydmo haddii aan ku celiyo su-aalaha miiska noo saaran waxay noqonaysaa su-aasha kowaad waxa ay tahay sidee dowladdu wax qiijin kartaa amniga shacabka su-aasha labaad waxay noqonaysaa sidee bulshada u noqon karaan kuwa fahmay islamarkaana soo dhaweeya xubnihii hore ee al-shabaab ama dagaalyahanadii hore ee kasoo goostay al-shabaab sababtoo ah qof weliba oo al-shabaab kasoo goosta waxa uu rabaa in uu mustaqbalkiisa dhiso waxayna soo maraan xarun dhaqan celin halkaasi oo lagu baro nolosha qeybaheeda kala duwan isla markaana xirfadaha marka la siiyo kadibna ay qalin jabiyaan si ay bulshada qayb ugu noqdaan bal dhegeystaha khadka ku jira low dhegeysta asalaamu calaykum magacay deegaanka magaca igu celi magacaaga khadiijo su-aasha miiska noo saara mala socotaa waa mahadsan tahay waa tahay waxaan rajeynaa su-aalahaasi in la fahmay bal dhegeystaha khadka ku jira lau dhegeysta waalaykum salaam
وتهي محمد أيا ديب أصول لابتي بل محمد أركتيد على سيوة ده مركة وحار ومركة بكو إذي فهمان إنما كان إن لبا الله خلق هذا وإن مقلع سوما آدياد وإن جبتر تو جبتر ون وإن لبا خلق هذا واقرت نكي وحبرتي وأقول لك وأنا إقنارن في هنا وحي قانا ودينتي قان مادتي قان وإن قوني نوكا سيقوني وإن لبا بحيا نوكي أوحبرم أو دروس قرى عضي ونوكا سكر أهانا أموصا عنو دروس قرى عضي وإن سيقوني لبا بحيا إيقنا للقوني لقيا الوحرية وحي لبرا بحي أيضو دينتي قان ما تجيني يقان المهان تعمل بحفهم الكرة وإن بلشان لسوى لحق ليا أيها الشقاء أبور الكرة أما الشقاء لا أبور أما أيها ها أبور صار وأقام بيها ثوما فكر كينا نوكو وحي شلق عن سنعين نوكو حلما أقولن وحي أنت وحكفي عمي فهميان وأنا ما أقولن مكا وحبرتك لكن هذه سيدة اللي سوى داية بلشيدة اللي سوى لحق لي النسان هذه شقة كسة عضو أبور تحت فكر كي شلو هاي سوى حكبة لنمها أقول نمال إحنا ما استهمين موكتا نمكة كالة أو وحي يقانا أو وحي برطي أو دينة يقانا ما دينة يقانا أيها نوحي الباهي ينكوات دينة يحان إن الله بيسو أفهم وها إلا كين فكر كقبان فإن تقوني أيها دينة يحان الله بيسو تحت دينة بيسو علمي أخان إن أخان الله بسو أيضو أيضو موثقة أن فكر كان عن شرك إنو يهي بدأ بلشدة للدحقير الكريم أيضو وإن تقوني وقف وقرا إلا الله بسا ماذا واحد قبال اللي بدأ تذكر نوكا هاد إن مبادوك أبشن وقرا قاضو كد من بلشدة للدحقير شق أبوها الله صد لأي بلشدة للدحقير أي معنى بكينيس لكن واحد معنى كينيس بس فكر كان حق قيم مدئية وحي آمسينهين إنه أرسل لقدتنا إني كتنا سلاس واقرت مركب واحد قبعة ساسة بيلا السمياء وبدأ الراك لقاعدة إني وحبنا البشيرة اللي دح جدي كرام لكن جدي لأنه كان خلح حرائي برينا شغابورة الله سمياء دكا ولي فكر كوال مولي واقرت مركب ساسة قبعانية أرتي بيسا دي هذا أمه سلام محمد وانا كاقم هذا علينا نديم صلاوت أدام الله ولي واحد دقيسان إنسان برامج كا بيان دقيسياش دونا يا إن أركتود أو كوع برانس وألها ميسك نصار المانتو وحي سووع كران تلافا كلام بركيز وياي إبر لحر سجال سجاشن إيوه عن كوعليه وإبر لحر سجال سجاشن اللي حلاطن إلا بق لبعتن تضادكي لسه لبعت تضاد قدام بيسي دتك جولستي وحي جارا يكون يتوقف وحنا كوجرتي ماما عشر وحنا جينا يا دقيسياش إن أي سو وعن تلافا كأن هاتن هلكن عن كشج نية إبر لحر سجال سجاشن اللي حلاطن لو لبعتن dagaysto waliba la arkay aragtidiisa mid dhal galana waxa uu ku guuleysan doonaa awal marin lacag tadii aabaadmo bal dagaystaha soo wacatamaya qadka ku jira halo dagaysto waa taa dagaystaha si qadka ayaa ka go'ay waxaan rajaynayaa inuu dibno soo wici doono hadii aabaadmo كان دغيستها خدك كو جيره هلو دغيست ها ولا لو نسمع ما قاعد ديغانك وا تعدي جوك بنوي دغنا ودير حرب سعديو سؤالها ميس كانو صارن هدي ادو سوتو اركتداه ولا اني وخان دي لاي كلي هورت دتكاس ان وخان لا قبا ولا ان لبا قيب لو كلا قادو او قيبته دالين يرده
وهذا اللي يراهن عقله وكل جوين إن محيتي لا دقن عليه كده الناس أقول الله سمي بالشيء اللي قدره بل تكوين أيوة عقله وتركه إن عن بالشيء اللي جيته بين لا دقن عليه لا لنا حساب سموه أي سمين واقرت هذه أنا كأجمع دعنا سعد يعتان كأي هاي بالمركنة دقيسة هاقتك كوتشرة هلاو دقيست هلاو مقا عيد ديغانك ديغانك ودنيال بلعب مقا عنا وعلي محمد أبيكر علي محمد أبيكر بالعرق تداد هدي سؤالها هلا سعود ميه ولبال سؤال بوان لسعود مقرب اها بنع دولد بيلا يلا بنع عامل يلا اها واحد بدن أو رجع أو مجاردة عن بحريه سو جوجي دباقته وسو جوجي أو ما أنت جرنا يا أمي يقولين واحد وين صف الديو أعرف أصلا أو دليل رأسه ماليا كم ده أو بعد مودة أيا جوجي أنت مجرد واجت دولد مر والبا واحد خلاك إذا ما إذا ما خلاك أنا واحد لوسا ولا قاب طولهم أو قاب درعه أو وعن كليه كليه والبا أنت أسكن بال اللي مركزه المعلش كيسة كنيه برصنايا واقرت ما قرت آديات مركمية وأمني نصف ومالا اسكو بس عيام مركزي الوصول كرام معانا إن باب قبيلة دوح الوصول حلو إذا الوصول حلو أمني مصول كرام قرت آديات عم قرتي سؤال شحكته نضيات هيس مركز سؤال شكلا وحن كمشيغة يا واسح ملك ملور ريلي عبرك ومشيغة يا محمد وحاجرا تقبضا أو أغون له ومادي يديني بيا بعنا وأني عن كل هذا ماشي عن كل شيء ولا كري وأني عن أجهي ما أنت أنا كنا غنديجان كيف كنا مغن الشباب مجرد واجرت أصلا صن أقول أدين كأول صن كجرين واجرت الكمية هو بس نوع عادي وبس دروس تكوك الاستين معنا مثلنا واسيد أول بشيء اللي هو معنا واحد واي على الكورتين ولا يومين كذا بركة وأنت أصلا كوك الكوبلا هذه هذا أمها صن تهاي عليه labada dhageyste ee ugu dambeeyay barnaamijka ayaan fursad siin doonaa hadii aad baad mabal dhageystaha haatan qadka ku jira laa dhageyste ari assalamu alaykum ando bit maxamed magacay deegaanka maxamed oo degmada kinayd maxamed su'aasha hadii aad la socoto jawaabta aragtidaada ari hadal dadka kusoo karakteey taqwarid laba loo qeydiya waa qooni li jamaa qoom maamoo jeen mid kale jeen mid وان كلا كون كلا أخوهم وبيشيل اللي يخلح دين كلا كون كلا وإن رعين الجيا بنت أبشار قاسا ما تطلع اللي ولا واقرت آدي هذا ما استاهي محمد ورئيست سلام عليكم ما قاعد يدقنك وعليكم السلام أهلاً وجود دماغي جرف دالي أهلاً بل أركتد هذا أركتد هذا وكيد يكون من كان وقواريكا وصودي وحوارت بغولكي بس عشان يفعل وحوارت خلوني وانا قلت قول غلبي وضد فارق وترسي وكشغست أها في مسافر كمانتا ورمحات كل ما كان محات دفع كل أين سنده ونهايو جنات قلي سالي ده وقلت marka waxa way dagaal bay dowladdu ku jirtaa hala soo dhaweeyay waxa way wixii lagu shubayna halaga dhaqo markii waxaan dhihi lahay dagaalka lagu jiro waxaan xog la saaray oo yaro nimanka soo ilmaha la qaldayo waxa way loo yeero soo dhaweeyo yeesho lagu shubay laga dhaqo oo waxa way bulshada lagu daro waagart taasi ka soo dhigay aadi aad u mahadsantahay aadan aadan ayaana ahaa dhageystihii ugu dambeeyay ee barnaamijka bayaan tan iyo kulan tii dambe dhageystayaal sidaas iyo nabadgelyo